marka dadaalada waa lagu wada jiraa wasaaradda arrimaha dibadda wasiir baa hadda joogsima ah waxaan aaminsanahay ama aan ku talinaynaa in si degdeg ah loo magacaabo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda cid ka gorgortami karta ama geli karta heshiis lagu bixinayo dhulka soomaaliyeed ma jirto dowladda soomaaliyeed oo xaq u leh inay matasho baan geli karin heshiis lagu bixinayo dhul iyo bad soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaan horta marka ugu horreysa ku bogaadino dowladda dadaaladii ay ku samaysay diblomaasiyadeed in ay ka hortagto safgarad kusheegaas gaar ahaan waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo dadaal xoog leh u galay in uu saaxiibo u keeno soomaaliya una ka hortago runtii dagaalka qaawan ethoobiya ay ku soo qaaday inay badda soomaaliya qaadato waxaan ku bogaadinaynaa shacabka soomaaliyeed sida dhiiranaanta leh ay uga hortageen ama uga mudaharaadeen arrintaas inta dhiman aan mudaharaadinna waxaan ugu yeedhaynaa in ay ka dhiidhiyaan duulaanka ethoobiya ku soo qaaday soomaaliya oo ay ka hortagaan dagaalkaas waxaan mar labaadka iyo mar saddexaadkaba rabnaa inaan dadka soomaaliyeed u sheegno soomaaliya hal cadow bay lahayd cadowgeedu waa ethoobiya waa jiraan cadowyo kale oo al-shabaab iyo inagu soo biiray dhowaanahan laakiin cadowga soo jireenka ah oo buwaagta lagu dhigi jiray oo ilmaha soomaaliyeed markuu dhasho loo sheegi jiray wuxuu ahaa ethoobiya cadowgii waa sidiisii innagaa ishilmaansiinay dhul baan isku haysannaa haddana waxay rabaan markaan dhulkii aan isku haysannay innagu ishilmaansiinay inay intii aan haysannay soo weeraano qaataan marka arrintaa waa ka soo horjeednaa annaga warkaa ma hayno wixii xanihi waa xan warkaa ma hayno waxaanse ugu baaqaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed sidii ku qorayd baaq iyaga oo madaxda dowlad goboleedadu ugu horeyso madaxda federaalku ugu horeyso in ay si wada jira uga qayb qaataan ka hortagga looga jiro duulaanka qaawan ee ethoobiya kusoo qaaday soomaaliya markii arrintan ay dhacday guddigiina marnaba wasaaradda arrimaha dibadda kula fariistay waxba kama weydiin tan kale xigta waxay tahay madaxweynihii kaliya ilaa hadda socda maxaa ku dhacay dowladdii jawaabtu waxay iyagana u bixin la'ayhiin oo arrintan la xiriirta waa ka hadallay arrintaas guddigeennana waa fadhiisteen waa ka hadallay waa la fadhiisanay wasaaradda wixii noo muuqdayna waa farnay haddana si caamaan ummadda soomaaliyeed ula hadlaynaa arrintan dhib baarlamaan waa ka weyn tahay waa arrin soomaaliyeed madaxweynihii iyo dowladda dhammaanteed ama baarlamaan ha noqoto ama xukuumadda ha noqotee dadaal loogu wada jiro waaye in duulaankaas laga hortago ama diblomaasiyad ha noqoto ama gacanka hadal ha dhowto ha gaadho marka dadaalada waa lagu wada jiraa wasaaradda arrimaha dibaddana wasiir baa hadda joogsima ah waxaana aaminsanahay ama aan ku talinaynaa in si degdeg loo magacaabo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.